kusoo dhawaada xarunta xisbiga awoodda shacabka maanta laga bilaabo way noo furantahay xarunta xisbiga awoodda shacabka aad iyo aad u mahadsan tihiin way noo furantahay kusoo dhawaada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan salaanay boogaadin u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliya dal iyo dibadba waxay maanta ii tahay farxad iyo sharaf inaan maanta halkan u soo istaago munaasabada ku saabsan howlgelinta xisbiga awoodda shacabka farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan hortiisa soo istaago munaasabadana ka hadlo ugu horreyn maanta fariinteennu ma ahan muxuu dhihi doonaa laakiin waa maxaa isdhihi doonaa ummad ahaan qof ahaan iyo qaran ahaanba saa darteed waxaan rabaa inaan si kooban idin la wadaago aragtida ujeedka iyo himilada xisbiga awoodda shacabka walaalayaal sidaan ognahay soomaaliya waxay soo jirtay muddo aada u dheer wayna sii jiri doontaa eebba idankiis waqtigaas ay soo jirtay soomaaliya aadka u fog waxay ku jirtay jiilba jiil ka dambeeya inuu qoro isku dhiibkaas la isku sii dhiibo si loo horumariyo loo dhowro siiqada sooyaalka faca dheer ee soomaaliyeed muddo hadda laga joogo nusqarni soomaaliya waxaa ka hana qaaday hanaan dowladeed oo lamid a kan dunida casriga ah laakiin dad badan oo soomaaliyeed waxay qabaan in himiladii laga lahaa aanan si dhammaystiran looga wada gaarin sidaa darteed waxaa isweydiin mudan maxaynu u baahannahay inaan dhidibada ugu taagno qaran wada jira oo gaarda himilada uu hiigsanayo qof walibana uu doorkiisa leeyahay si taa aan ku gaarno soomaaliya dhabtii way ku daashay qof qof bedela koox koox bedesha laakiin soomaaliya waxay u baahan tahay aragti cusub oo ka turjumaysa baahida shacabka iyo baahida guud ahaan dadka soomaaliyeed iyo hoggaan hufan oo u taagan hirgelinteeda sidoo kale markaan usoo noqonno ummad ahaan isla hadalno ama qof ahaan iskula hadalno waxaan runtii xisbiga awoodda shacabka wuxuu mar walba aaminsan yahay inay muhiim tahay inaan wax ka bedelno fakarka dhammaanteena na ragaadiyey ee na baday ficiltanka ah faca iska celi oo aan ku bedelno faca wax la qabso aana ka hirgelinno maamulka dowladnimo iyo macaamilka shacabka dhexdiisa taa waxay ku imaan kartaa inay tusaale u noqoto jiilka soo koraya in aragti kala duwanaanshaha siyaasadda fakarka iyo wixii la halmaalaba ay marnaba naga hor istaagin danta guud oo aan dhammaanteen ka wada shaqaynayno waxayna ku beeraysaa jiilka oo cusub inay u heelanaadaan hawsha hortaallo ayagoo marnaba aan ku salaynayn qof ka aragti guban ka aragti duwan ama qof ka siyaasad duwan laakiin hadafkeennu uu yahay in soomaaliya la hormariyo si wadajirna loo hormariyo xisbiga awoodda shacabka himilooyinka uu hiibsanaya haddii aan si kooban u sharxo waxaa ka mid ah kow ilaalinta jiritaanka iyo madax banaanida qaranka soomaaliyeed labo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalidda dalkeenna iyada oo loo maraya siyaasad ku dhisan wada shaqayn qaran gobol iyo caalamba saddex u horseedid dalkeenna bulsho siyaasad iyo dhaqaale furan oo saldhig u yahay dulqaad nabad ku wada noolaashiyo iyo wax wada qabsi qaran iyo mid caalamba afar unkid dowlad wanaag ku dhisan hay-ado madax bannaan daah furan yoolna u yahay sarraynta sharciga shan dhisidda hannaan adeeg bulsho oo muwaadiniinta ka haqabtirta baahida aasaasiga ah lix xoojinta iyo sare u qaadidda doorka haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo horumarka bulshada afar toddobo raalli noqda toddobo hirgelinta siyaasad lagu horumarinayo fursadda waxbarasho xirfadda shaqa abuurka ee dhallinyarada soomaaliyeed ee dhudhaxaadka u ah aayaha qarankeenna intaa kadib xisbiga awoodda shacabka himiladiisa waa hirgelinta aragtida cusub si aan wax uga bedelno wacyiga iyo waaqiciga qarankeennu maanta ku sugan yahay bog cusubna ugu furna jiilka soo koraya si ay uga mid noqdaan loolanka asaagooda caalamka una horumariyaan dalkooda hooyo intaa kadib waxaa su-aalo badan ay ka taagan tahay marka la gaaro xilli kala gurka ee siyaasadda taana waa wax iska caadiya ama dabiiciya
إن بلشة يسوي جهده حالة دول والأحيل كالجور كسياسدة جرهان مركا أيسن هي أذاه الدولة سدة فرنك السؤال اللي هو قبل هسيا شيء ومهم إن بلشة يهجان أو دفع حسن لاين إن دولة نبضو تهاي اسمام الكل سن هشيس بلشو لإسلو أقولي هاي حين دا حير كان حين دا بوي هاي هرجلين تي إزجارسين تهي ملوين كاس وحيوبة هاي إن عرقتي يددال أنكو إلى لنو كنا بربارنا إنت إنو مانت هاي سنو إسلام كان أنا هري وصي وادي كرنو سعودال كدير أي نو جرنو جاريس تهال كان هيك سنينو هذا بس تهال الله بيو وحدا مان هو جميع شهر كلا دول إعدال كواجب كوا إن دوران هشيس كبلشدة إسلام جارتي دولة نبضنا كو إلى ليان حين دا بشرعها hadii aan ka hadlo arrimaha hadda taagan ee doorashooyinka maanta waxa hormar ah in Soomaaliya ay ka hadlayso sharci doorashooyinka in golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed laga ansixiyay sharci doorashooyinka oo sugay aqalka sare kadibna madaxweynaha uu saxiixo si uu sharci u noqdo waxaan is xasuusinaynaa dhamaanteen maanta halka aan joogna oo marka ay noqotay in aan ka hadlayno sharci doorashooyinka oo uu dalka leeyahay waruntii hormar wanaagsan balse sharcigaas doorashooyinka uu dalka leeyahay ee laga soo wada shaqeeyay xisbiga awoodda shacabka wuxuu ka aaminsan yahay aragti ahaan in ay muhiim tahay in ay ku dhacdo doorasho in ay dhacdo doorasho sharciga waafaqsan shacabku cod yeesho kuna saleysan nidaamka xisbiyada badan waqtigeedana ay ku dhacdo sida dastuurku u qabo sidoo kale wuxuu xisbiga awoodda shacabka soo jeedinayaa in marnaba wax sharciga ka baxsan aysan doorasho u noqon dadka Soomaaliyeed. Soomaali waxa deeqda wax sharciga waafaqsan oo dhamaantood gaarsiin kara horumarka ay hiigsanayaan. Waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo xisbiga awoodda shacabka uu soo jeedinayaa aniga ku hadlay afka magaca xisbiga awoodda shacabka in maamulka doorashada ay noqoto mid daahfuran u suurtagelisa muwaadinka Soomaaliyeed in uu doorto cidda uu doonayo si meesha uu hiigsanayo qarankeenan uu la hiigsanayo uu gaaro. hadii aan si kooban uga hadlo arinta wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya wuxuu xisbiga shacab wuxuu xisbiga awoodda shacabka qaba in mar waliba lagu saleeyo in ahmiyad weyn ay leedahay wada hadalada ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland ta waxay sal u tahay aasaas u tahay dhamaan ummada Soomaaliyeed waxay hiigsanaysaa inay wada gaarto sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa in wada hadalada ahmiyad gaar ah la siiyo dadka ku howlan hawshaasna mar walba la fahmo in wax walba lagu gaari karo wada hadal oo aan joojoob iyo qasab iyo wax kale waxba lagu gaari karin waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed guud ahaan halkan baaq ugu diro oo aan iraahdo xisbiga awoodda shacabka uma taagno dan gaar ah qof gaar ah xisbi gaar ah deegaan gaar ah xisbiga awoodda shacabka sida magaciisu ka turjumayo wuxuu u taagan yahay shacabka Soomaaliyeed oo kaalin ku leh sidaa darteed taladaada tusaaleyntaada fikirkaaga aragtidaada waxay noo tahay muhiim xisbigan ma ahan xisbi qof gaar u shaqeynayo deegaan gaar u shaqeynayo dan gaar u shaqeynayo waa xisbi aasaasidiisa uu yahay mid ummada u shaqeynayo sida aad ka soo aragteen in aan xafiiska xisbiga oo maanta si rasmi ah loo furay oo xariga looga jaray oo shaqeyn doona insha Allah wixii maanta ka bilaawdo waxa farxad noo ah dadaalkaas waxa halkaas soo gaarsiiyay dad fara badan dal jirka loo jeedo iyo mid ka daxsoonba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo kaalin ka qaatay dal iyo dibadda waxaan hubaa lama soo gaarleen maanta meesha aan gaarnay nooma suurtagashayn maanta waxaan qabsanay hadii aysan kaalin weyn ka qaadan lahayn dadka Soomaaliyeed oo runtiina garab istaaga shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeyn aan iraahdo xisbigan waa xisbiga shacabka Soomaaliyeed waa xisbiga awoodda shacabka Soomaaliyeed oo la rabo mar walba inuu qof walba kaalintiisa aragtidiisa iyo fikirkiisaba uu ku biiriyo si dalkan aan u wada gaarsiino meesha aan rabno sidaa darteed waxaan aaminsanahay qof waliba oo inaga mid ah wuxuu leeyahay kaalin wadajirkeennana waa awood aan la weecin karin aad iyo aad ay u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu